بسم الله الرحمن الرحيم وحن ربا إنا وربحين قابن كسيو حالة قودة دالكا أمنيقا دورشو ينكا قودهان دالكا كسعودة تليا عيدن كبوليس كصوماليات ووكيل كا قودة أمنيقا دورشو ينكو أهنا قدوميها قودة أمنيقا دورشو ينكا دالكا أيا سيدو ولا سعودة حالة دورشو ينكا قودهان قييقا صوماليات شلي او تاريخ ده هاي تدعي توانكا بشا لوات لوضكن لبي لواتنكا وحا قرونكا اذا عاد انترنشنال ايربورت كده عادي دعذير او قسيسي قدومي كوحيانكا كوات بارلمانكا جمهورية فيدرالكا صوماليا مودان حلبان مودي او ربي انو ادو ديغانكا براوي او اي كسعوتو وجيق لوات دورشادا maamulka koonfur galbeed oo si nabad ah ku socota si dardar leh ku socota ciidanka booliska Soomaaliyeed oo siinaya muhiimad deegaanka qadiimiga ee Baraawe waxa la geeyay ciidankii ugu tayada badnaa saraakiishii ugu aqoonta badneyd ee sugeysay amniga deegaanka Baraawe ma jirto sabab qof shakhsi ah muwaadin Soomaaliyeed ha ahaado mid wax dooranaya mise mid la dooranaya intaba ay ugu cabsadaan deegaanka Baraawe ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinta badan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlada federaalkaba Eelboorka aadacay waxa ka dhacday in ciidan tira badan oo si tahub culus oo rabay in ay raacaan diyaarad ay ku baraarugeen ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidankiina la hakiyay markii dambana la ogaaday inuu wato gudoomiyaha ku xigeenka kuwaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya muuday laguna wargeliyay in loo ogol yahay sida sharciiga ah ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraysa 5 ilaa 4 sababtoo ah Baraawe waa deegaan xasiloon waa deegaan amaankiisu sugan yahay ayna gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan oo ugu horeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wakiil ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka hadaba muwaadin kasta oo la dooranaya ama wax dooranaya qof kasta ha ahaado ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay mas'uul ka yihiin amaankiisa sugidda amniga sugidda doorashooyinka waxana har iyo habeen u teedsan ciidan booliska Soomaaliyeed oo dhaxanta iyo dhidada u taagan in ummada Soomaaliyeed ay si xur xalaal isku doortaan oo ayaga danahoodana ka shaqeystaan mana jirto sabab qof wax dooranaya qof la dooranayo oo uga baqi karo deegaanka Baraawe oo amaankiisa uu sugayo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabkiisa muwaadiniinta xilibanada iyo cid walba oo musharax ahna waan ku wargelinaynaa in deegaanka Baraawe amaankiisa sugan yahay ayna joogan ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada qalabkiisa iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo iskaashanaya oo sugaya ammaanka doorashooyinka annaga hadaan nahay ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa naga quseeya in doorashadaas ammaankeeda la sugo oo shakhsi la dooranaya iyo mid wax dooranayaba aysan wax dhiba arag taasna waa u taagan yihiin waa kuwa har iyo habeen hoodku ugu jira in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si caadi ah isku doortaan oo aysan wax qalqal amni daraa qabin muwaadin kasta oo damac ka leh inuu aado doorashooyinkaasna waxaan ku wargelinaynaa ilaaladaada gaarka ah oo shakhsiyan waa lagu ogol yahay laakiin saanad boqolaal ciidan oo hub culus oo artillery iyo nooc walba leh wata inaan laga ogolaan doonin in deegaan xasiloon la geeyo wax walbana ay dhici karaan waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta aadaysa doorashada in ilaaladooda gaarka ah 3-4 ugu badnaa mas-uuliyiinta sare ilaa 5 qof ay wataan marka laga reebo mas'uuliyiinta sare ee dalka waxaan u ogolnahay xilibaan kasta oo aaday deegaan doorashadiisa inuu kaxaysan karo 5 askari sida ammaanka ba uu yahay Baraawana ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin sare horena uu u booqday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gudiga amniga doorashooyinka taliska booliska Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa in goob kasta ay doorasho ka dhacayso oo dalka ka mid ah ciidan booliska jooga loo tababaray sugidda amniga doorashooyinka kaliya qaas u ah marka muwaadiniinta Soomaaliyeed nooc walba yihiin waxaan ku wargelinaynaa in qofka ilaaladiisa gaarka ah 2-3-4 ilaa 5
ودان كرو لكن ساند ميليتري او علوس انتاس لاك للا ادي كرين غوبولادا دالكا دياردها نفتر كودا اي قلقل غالانو دهان مقادي كرنو مركا اناونا وحان مسولكا ناهي امنيغا دياردها امنيغا مسولكا اي امنيغا عيدان كبحايا نفتر كودي حافظادي اوباهيهين انتي هاويدو كجران مركا تا اناغو كدولينا وحان اوغا ديجينا ان مسولين تا iyo xilibanada ciid walba oo damac leh doorasho u socota inay u diyaar garowdo in ilaaladeeda gaarka ay qaadato waana mahadsantii.